ده قال حقوقنا وقصاريس وقدر هذا المشي داو عدلية يا جزيرة اللام وهو كلها مرعيدة ماذا كي يدي على ميال كتر سنة الشباب دي على ميال شكوه ذا الشباب يا لشيقين وير كو قادين سلق ملتري وعيدة ماذا كي يكل عين جزيرة اللام اسلام ركان الكاس وكغر حيد ده قال سعود مدسة على ده قال كوحل سوري ينو كرش قصاريس وقدر هذا المشي داو عسوك لقار لبضل نع إذا مدي كي يكسونا جزيرة اللام ويالة المامين كي جيريودين سد حسكري halka dagaalamayaasha al-shabaab iyaguna laga dilay saddex dagaaliyan dagaalamayaasha al-shabaab oo weerarkan ka hadla waxay sheegeen in ay ku dileen ciidamada ka tirsan Kenya isla markaana sidoo kale halkaas ay ku dhaawaceen askar kale ayna gubeen mootooyin ay leeyihiin ciidamada Kenya al-shabaab dhankooda kama waysan warbixin qasaaraha ka gaaray balse ciidamada Kenya waxay tilmaameen in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha al-shabaab ee halkaas soo weeraray saraakiisha military ee Kenya wili kama aysan hadlin dagaalkan qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sababay lagu qaaday fariisinka ciidamada Kenya ee ku laayeen jasiiradda Lamu Al-Shabaab dhowr jeer oo hore weeraray ee ka geysteen jasiiradda Lamu iyagoona qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaaladaasi dawladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay waday howlgallo ay ka sameeyeen xadka ee Soomaaliya la wadaagto howlgalladaas ayayna dawladda Kenya ku cadeysay in ay kaga hortageyso weeraray qorsheenayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha Kenya. Wiilkaygiiow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baahi tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega.